wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shir iyo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa soo kormeeray cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo yaallaan dhaawacyadii waxyeelladu ka soo gaadhay rabshadii ka dhacay qaybo ka tirsan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Intaa ka bacdina waxaa dhaawacyadaas iyo dadkii waxyeelladu soo gaadhay ka warbixiyay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Dr. Carab. Waxaanu yidhi farxad baan u tahay inaad soo siyaarataan, hawshaad u socoteenna waxay ahayd hawl qaran oo muhiima oo ah in la soo siyaarto dadkii maaragtay rabshadihii dhowaan dhacay habeenkii dhaweyd, dadkii ku dhaawacmay in aad ku soo siyaarataan cusbitaalka. Dadkaa tiradooda waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 8 inay ahaayeen. Hal qof oo markaa geeriyooday oo gabadha ayaa jiray. Waxaa kale ugu cuslaa wiil isaguna markaa ay xabadu maaratay calooshii intaa kaga dhacday oo isagu ahaa kuwa ugu culus. Habeenimadii ayaa qaliin loo sameeyey, isla habeenimadii markii la yimid shaqaalaha cusbitaalku waxay ku jireen ilaa intii doorashadu bilaabantay, ma waxay ku jireen standby oo heegan bay ku jireen. Markaa runtii maa dhakhaatiirta qalinku standby ba ahaayeen. Markii ay dhacday rabshaduna waanu sii galay, markaa waanu sii diyaar garownay. Runtii qalinkii ba isla habeenkii loo sameeyey, waa la badbaadiyey bukaanka. Waa xaaladiisana waa idinkii imika soo arko way wanaagsan tahay, khatar kuma jiro. Wixii dambe dee ama ka soo gaadho dhibaato dhaawaca mooyaane. Dhaawacii kale intoodii badnayd way baxeen oo way sahlanaayeen. Waxaad soo aragteen isna wiil kale oo markaa dhaawacan. Dhankooda wasiiradaasi ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo isugu jiray gubaabay u direen shacabka reer Soomaaliya. Saddexa qof ee dhintay, gabadh Hargeysa ku dhimatay, ninna Burc ku dhintay, ninna Saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burc ku dhintay. Marka labana Burc ay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysa ku dhimatay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadkaa dhintay marxuumiintaas ka dhinteen. Waa ka tacsiyeynaynaa, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaafo. Waxaanu la wadaagaynaa murugada dadka kale ee dhaawaca, hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo. Waxaanu leenahay rabshada maanta qarankani uma baahna, uma baahnin dhibaato iyo amnigeenna inaynu khalkhal gelino. Maanta Soomaaliland waxay qabtaa badhaadhe, waxaynu jidkeedii haynaa barwaaqo iyo bashbashna jidkeedii baynu haynaa. Inaynu Ilaahay u mahad naqno ayaynu u baahannahay. Wax inaga maqan anigu ma ogi oo aan bele ahayn. Belena uma baahna inaynu u yeedhanno. Belo waxay ku filan tahay maanta. Waxa og belo qayrkeenna qaba ayaa og. Waxa bariga dhexe ka dhacaya iyo waxa geeska Afrika ka dhacaya ama bariga Afrika ayaa tusaale iyo cibro inoogu filan. Waxaynu qabnaa nimco ay nabadii saldhig u tahay. Nabadgelyadeeda inaynu ilaashanno inagoo isku duuban ayaynu u baahannahay. Waxaynu nahay qaran doorashaynu galay si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Sumcad iyo karaamaynu ka helay doorashadii ugu hufnayd ee qarankan ka dhacda bay ahay. Dalka oo dhan bay ka dhacday Soomaaliland, min gees ilaa gees. Warbixinaheedii waa tii laga waramayay sidaa u dhacday, weli natiijo lama soo saarin. Waxaa waajib ah inaynu sumcaddeeda iyo karaamadeeda dhowrno, inaynu qarankan sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhowrno. Xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya waa dad walaalaa qarankanna kasoo wada jeeda. Xisbi waliba iyo musharax waliba waa inuu fishaa guul iyo guuldarro markuu tartamayo. Kuma xari garasho saxa ma aha inuu qofku ku xariiqdo inuu isagu keligii libaysto. Mar haddaad ragta la tartamayso waa inaad filataa guul iyo guuldarro. Haddaad meel ku qoratay inaad guulaysato waa waxyaalaha muxuu ahay qalbijabka keena ama qofku inaanu taladiisa xakamayn karin keena. Waxaa lagama maarmaan oo aanu ugu baaqaynaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran inay xakameeyaan taageerayaashooda. Asadin looga baahan yahay maaha mar kasta oo aynu galo doorasho amba arrin siyaasi u yimaado in shicibkeenna iyo mataqaana iyo ciidankeenu ay isku dhacaan maaha. Runtii biseyl siyaasiyeed baalkaa looga baahan yahay. Iyada lafteeda waxaa kaga soo baxday in loo baahan yahay inaynu si kale u maarayno rabshadahan oo kale, oo aan ahayn in maxaa yidhahday xabad lagula tacaalo.
nin kasto musharrihi cod buu inagu lahaa farta inaynu siino cid kastaana ciday doonto xaq bay u lahayd inay siiso laakiin waxaan leenahay inagu ma laha inaynu qalalaase iyo maaratay deganaanshiye la'aan iyo dadkeenu dhaawac soo gaado hanti burburta waxaas waxayna gelinayaan khalkhal waxay gelinayaan nolosheenii amnigeenii iyo dalkeeniiba dalkuna cadow badan buu leeyahay waxaan leeyahay shacabigu meel kastuu joogo arrintaa ka taxaduro. Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.